magacaygu waa aadan xaraar nuur, waxaan ahay madaxa ama maamulaha doorashooyinka countiga Wajeer ee guddiga doorashooyinka ee IEBC. Waxaan rabaa inaan dadweynaha ogeysiino in guddiga doorashooyinka iyo xuduudeeda uu bilaabi doono ama u bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelintaas oo bilaabanayso 4 bishan tan ku jirno Oktoobar sanadka 2021, hadii ay noo suurta gasho waxaan rabnaa inaan diiwaangelino Wajir County dad codbixiyaal gaaraya ilaa 37,000 oo qof ayaa rabaa inaan diiwaangelino. Intaan ognahayne dadka qaatay kitaambulishiga ama aqoonsiga waddanka sanadkii 2017 ilaa haatan aan joogno, dad gaaraya 45,000 oo qof ayaa la siiyey kibandhaha ama warqadda aqoonsiga ee waddanka ee ID karka loo yaqaano. Marka waxaan u malaynayaa in targetkaas uu yahay mid macquule oo guddiga uu ku dadaali doono sidii dadkaas loogu gool lahaa ama loo diiwaangelin lahaa si ay uga qayb qaataan doorashada 2022.